kulansan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay raadiyaha UTV City waxaana haya Abuukar Cali Cadaawe khudbada aad ku daawad doontaan waxa kamida igad oo Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqday inay yaashiyaan dab khasaare sababay oo ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir iyo maamulka degmada oo ka hadlay dhaawacyo la dhigay isbitaalka Ordugan oo ay booqdeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaadiga Soomaaliya Mustafa Khodax oo kamid ah baarlamaanka aqalka sare oo xilkiisa ka cazilay duqa Muqdisho oo xarig jaray waddo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Banaadir madaxweynaha Puntland oo kormeeray qaar kamid ah wasaaradaha maamulkaasi iyo xogeyaha arrimaha dhalinyarada ee xisbiga u cid ee Soomaaliland oo dhaliilay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland khudbadaas iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha UTV City u diyaar garowba asigii oo faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku horeynay sida hordhac warkaad ku daawaneysaanba wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in urur goboleedka igad uu ku baaqay in ay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhaxayso labada dowladood halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xaliyo igad dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wada hadal iyo isafgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xalino talaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dajiyo ama de-escalation waxa la yiraahdo oo hoos loo dhigo xiisadda Soomaaliya taas waa ogolaatay laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro gudi arrimaha ay Soomaaliya kaash ka toonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood qaarkoodna aan idin kala hadli karno qaarkoodna aan ka gaabsan doono maadaama hawshaasu ay wali socoto tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhada lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa sida aan anagu qabno oo borderka dhinaciisa kale xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan taasoo igaad ay go'aan ku gaartay in gudi xaqiiq raadin ah loo saaro gudigaasna uu arrinkaas soo baaro dad badan waxaa laga yaabaa inay ka walwalsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirkooda xumaaday laakiin waxaa ogaataan Kenya iyo Soomaaliya labada loo darisa inay yihiin xiriir aad u dheerna uu ka dhexeeyay muddo aad u dheer dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo Kenyan ahna ay faa'iido u leedahay xiriirka oo wanaagsanaada Kenya iyo Soomaaliyana ay ku khasban yihiin inay soo ceshadaan xiriirkooda dib khasaare sababay ayaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir maamulka degmada ayaa ka hadlay Cumar Guux warbixintana soo koobo dib khasaarantiyadeed sababay ayaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir dabkan oo markiisa hore la sheegay in koronto ay sababtay ayaa waxa uu qabsaday qaybta dharka ee suuqa weyn waxana uu ku sii fiday qaybaha kala duwan ee dharka iyadoona dadka halkaas ku sugnaa ay isku dayeen inay baqtiijiyaan hase yeeshee dabka ayaa sii xoogaystay isagoona ku sii fiday qaybta kale ee ku dhiganeed ee shoobinka taasi oo iyadana uu ku sii fiday waxa sii xigay dhanka lagu sameeyo moobeelada oo ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaana waqti dambe halkaas soo gaaray gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir waxaana muddo kadib lagu guuleystay baqtiijinta dabka iyadoona meelaha uu qabsaday aysan ka badbaadin wax hanti ah shacabka halkaas ku sugnaa oo ay ku jiraan qaar ka mid ah milkiilayaasha dukaamada qaarkood ee gubtay ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu sababay koronto sidaasi awgeedna aysan awoodin inay baqtiijiyaan taasi oo sababtay in dabka uu ku sii fido guud ahaanba suuqa waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir in si degdeg ah uu la soo gaaro meelaha dabka ay ka kacaan si loo badbaadiyo hanti fara badan oo halkaas ku lumi lahayd ilaa qaybta shoobinka ilaa qaybta oo
telefoonada iyo bacalaleeyda iyo kul wax ay oodan in qasaare farabaan oo gaartay degmada oo wada jir hadartan qasaaradaas ku dhacday waxaan dawladda u sheegayaa in wax walba gacan saar la yeelato waxay wax u qabtaan wax u qabato aniga qasaare farabaan ay soo gaartay laakiin taas ila ba qasaaradaas ay kabi kare bila aad hadda wax kama sugaayo ana wax badan ay soo gaartay telefoon farabaan iyo waxyaabo badan iyo ay iga qasaareen dabka sida la sheegay waxa qadhaliyay koronto sida aan dawar ku maqlay xaalay 7 saac inta imid aniga ma isdeey saac wax dhimanay inta imid waxaan maqlay in meesha koronto ka gacdi taas tartay inta imid asoo idoo gubanaysan ku imid suuqa maya maysan helin nadarto in deega ugu jeeday ayagoo taagan oo waxba aan qabanin in deega ugu jeeday aad meesha wada buuxin laakiin dadalku aad u yaraa dabka xawligiis aad u ahaa si sayid hadana xilli dabeel lagu jeeday dabeelay waxay ahaayeen dabeel aad iyo aad oo macnaheedu si sayid u socday khasaaraha ma laga hadli karo inta hadda aan ogahay horta boqolkiiba horta naf mark laakiin sida maal sida aan ka warahayo maal fara badan oo meesha ku baabay waan la soo koobi karin adadiisa maamulka degmada wadajir ee gobolka Banaadir oo halka uu dabka ka kacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in ay garab siin doonaan dadka hantiyadooda ay ku luntay halkan isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyaga ay iska kaashan doonaan arintaasi xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa maamulka gobolka Banaadir maamulka degmada dhammaan shacabkii oo iskaashanay waad u jeedaan runtii hadii xalay halka ahaa in maaragtay laga gaar leena wuxuu aad u sii faafi lahaa dabka meelo kale alxamdulillah aan leenahay ilaahay ku mahadinayna intaan noogu simay ummadda musiibada gaartay waxaan leenahay maaragtay beddel qeyr qabo in ilaahay u beddelo waana ka xunnaa maaragtay dabkii musiibada xalay ka kacday ummadana maaragtay mar walba waa garab taaganahay insha Allah maaragtay dadkii musiibadan halkaan ku dhacdana maamulka gobolka Banaadir iyo dhamaan anagoo iskaashaneen insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkaan aan maaragtay dib u fiirdoono maaragtay shacabki aan sidooda lagu fiirsado insha Allah goobaha gubtay waxay isugu jiraan waa goobaha isugu jiray bacalle dharka lagu iibiyo cosmeticska electronic maaragtay qayb badar lagu iibiyo maaragtay ay sheegay iyo qayb maaragtay qudara moos sidoo kale waa ku jiraa dhamaan marka intaas oo ka kooban yahay maalay gubtay dhamaan waa basbeeleen maaragtay iyadoo xal la raadinayeen waxa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay oo xal loo raadiyay si uu dabka meelo kale uusan u sii faafin intaas aan maaragtay waxa ay qof dhimashaan iyo dhaawacna kama jirin oo maaragtay ilaahay qof naf ma guma gaarin laakiin waxa ku baabay dhamaan maalka umada halkaan yeelay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacag banta isugu jirtay maaragtay umadan waxaan leenahay maaragtay sabra oo maaragtay inta badan goobaha uu ka kaco dabka ayaana suuragelin inay gaaraan gaadiidka dabdamiska taasi oo dadka qaarkiis ay u sababayaan ciriiriga ka jira wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo in waqti dambe la ogaado meelaha uu dabka ka kaco Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar dhaawacyo la degay isbitaalka Ordogan ayaa waxaa booqday mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaadiga Soomaaliya Zakariya Cismaan Cabdi Zakki loo furbixinta nasoo koobo Wasiirka gaashaandiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaje ayaa isbitaalka Ordogan ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada weerar ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Galka ee xarunta gobolka Mudug Wasiirka ayaa warbixin la xiriiray caafimaadka bukaanada ka dhageystay qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Ordogan waxaana wasiirku ka sheekeyay kormeerka iyo ujeedka ka dambeysay waxaan maanta booqasho ku imaanay isbitaalkan Ordogan ex tekfa oo aan maanta ku soo booqanay dhaawacyadii laga keenay gaalkacyo kuwaas oo nimankii arxanliyaasha ahaa dhibaato u geystay iyo dhaawacyo kale oo meelo kale ayagana oo hore loo keenay isbitaalka dhaawacyadaas oo dhaawacooda kala duwanaa sidaan u aragnay guud ahaan si fiican baa loola tacaalay si fiican baa loo daaweeyay dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen badidooda inay aad iyo aad xaaladooda u soo fiicanaanayso kuwa kalena ICU ku jirana hadda qiimeyn lagu wado ay noo soo sheegi doonaan
inay wax ka qaban karaan in kale laakiin hadda noo sheegeen in hadda xaaladooda fiican tahay wax ka qaban karaan waxaan takhaatiirta iyo agaasinka isbitaalka ba ku bogaadineyna shaqadu wanaagsan oo shacabku ahaayaan khaas ahaan ciidamada xoogga dalka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ilaahay caafiyo kuwii ku dhintay qaraxaas iyo qaraxyo kale iyo meelaha goobaha dagaalka ka socdana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto jannadana ha ku waraabiyo waxay dhinteen ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacayaan bay dhinteen ilaahay jannada ha ka waraabiyaan leenahay kuwa codowga oho dagaalka ku wada ummadda soomaaliyeed gumaadka ku wado in maarkay askartooda waxa baratay iyo shacabkooda waxa bartay in dalka la dhisay kasoo horjeedana waxaa lala dagaalami doonaa dalkana waa laga qurayn doonaa insha Allah Soomaaliya guuleysanaysa Soomaali waa dhismahaysa waa guuleysanaysa Ilaahay idinkiisa shacabka Soomaaliyeed markasta dhibaatada gaarto way kasoo kabadaan waad aragtaan meelihii hore loo dhibaatada loo geystay inay ay la hagaajiyay saraakiisha la baabiyay aqoonta lahaa saraakiil ka cilmi badan ba insha Allah keeni doona codowgana waa lala dagaalami doona ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay niyadiin khair u sheega ciidankiin qalabka sida diyaar buu u yahay codowga inuu la dagaalamo shacabka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin dalkooda inay dhistaan waxaa loo baahan yahay in aan arrinta amniga marna ay noqonin arrin oo siyaasi galayso arrinta amniga waa inay ahaataa maslaxa qowmiya waa inay ahaataa yacni maslaxa shacab inay ahaataa amni haddii la helin deganaansho iyo lama helayo amniga wax kasta waa in laga hormariyo oo aan codowga iska qabano ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa waxaan leeyahay ciidamadiin qalabka sida garab istaaga qaar baa dhaawacan qaar baa dhintay qaar baa ma aragtay rafaasan idinka yaa la idinka rabaa maanta inaa garab istaagtaan ciidamadiina si dalkiina aad u xoreystaan codowga oo kasoo duulay dalkiina codow kasta ha ahaadee inaa ka difaactaana la idinka rabaa ugu dambeyntii takhaatiirtan khayrka Allah siiyay aad iyo aad markastaba ay ula dadaalayso ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhibaataysan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bukaanada jiifa isbitaalka Ordigan ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii gaalkacyo ayaa u muuqda kuwa kasoo bogsanaya dhaawacyadii soo gaaray xilli dadaalo badan lagu bixiyay Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka aqalka sare ayaa sheegay in xilkii uu iska cazilay Cumar guux warbixintan marka la soo koobo Mustafa Qodax oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Mustafa Qodax ayaa sheegay in uu iska cazilay xilkii uu ka hayay Soomaaliya taasi oo bedelkeedana uu cafis weydiistay madaxda Soomaaliland ugu dambeynna sahashay in uu dib ugu laabto Hargeysa Ilaahay baa mahadle runtii aad baan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo muddo 4 sano iyo 1 bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray magaaladeedii Hargeysa caasimadii Soomaaliland inaan maanta ku soo noqdo oo laygu soo dhaweeyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay baxda saxaafada madaxdi golayaasha dadkii kale ee shicibka ahaa ee soo dhaweeyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay wax badan oo kale imika oran maayo oo dees sida kale waan isaga warhayna Dubai baan joogay imika muddo bilaho xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaas aan iskaga casilay xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay halkaa aanu joogaan cafis soo dalbaday sidii baan ku yimi marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa maanta runtii aad baan u faraxsanahay waxaan idinka mahadcelinayaa un soo dhaweynta intii soo dhaweysay waan runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa aadna runtii waan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo muuqaalka Hargeysa iyo sameynaysa maanta iyo dadkeedu runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay waynu isiman doonaa bahdiina saxaafadana aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinayaa waayo runtii de waan ka mahadsheeganaya aad bay ayay ila shaqeynayeen oo bulshada igu dhiirigelisay ba runtii inaan ku soo noqdo dalka qayb dhiirigelinteeda waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadeeda qayb weyn bay ka ahaayeen runtii
isugumakee haagsan hadalku maanta farxad ay ka tan badan mustafa ayaa kamid ah xilmaanada Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare waxaana uu qayb ka ahaa xubnaha ka soo jeeda Soomaaliland oo uu ololayn jiray midnimada Soomaaliya Umar Guux Radio TV City Jowhar duqa Muqdisho ayaa xariga jaray wado muhiim ah oo ka tirsan gobolka Banaadir Maxamuud Cali Umar Maxamuud daacad ayaa warbixintan soo koobaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa xariga ka jaray wadada jeneraal Daawud oo xiriirisa isgoysyada Sinaay iyo Bondheere kalna barta degmooyinka warta nabada iyo Bondheere gobolka Banaadir ballanteena ha ahaato bulsho nabad ah ee balad nadiif ah niyadeena dhismayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinayo ama jagboyntii ama asgarjiifi aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinayo ama taayare lagu gubayo niyad noo dhisimayso ama qashin yaallo wadadu waa inay nadiif tahay mar walba waa inay dhalaalayso waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaaya wax alla wixii bulshada wax u dhimaaya ma ogolin daneheeda wax u dhimaayana ma ogolin balse waxaan rabnaa inaan horumarino taas nagala shaqeeya wabillaa tawfiiq gudoomiyaasha degmooyinka warta nabada iyo Bondheere oo munaasabadda xarag jirka ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay duqa Muqdisho ka dhabeynta ballanqaadyadiisa ahaa dhismaha wadadan mudana gudoomiye iyo mudanayaal maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee deriska heeday Wardigle iyo Bondheere ama warta nabada wadadii maxaan ku iraadaa waa markii yacni maba soo tiri karaba maalin walba xarigun baa la jaraa maalin walba wax baa la dhisaa ilaahay baa mahadda iska leh waxaan uga mahadcelinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey waa mahadsantihiin oo juhdi weyn geliyey yacni in maxaan ku iraa gobolkaanu uu dhismo oo bilicdii soo noqoto oo qurux badnaato magaalo amniya oo maxaan ku iraadaa bilicsan halku hays yacni quruxsan oo bilic leh marka madana gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga waan ku faraxsannahay gudoomiye waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan waqtiga gaaban ee aad joogta ee sanadka iyo bilooyinka yara isbeddelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay isbeddeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed khaasatan shacabka gobolka Banaadir sharaf weyn ay u tahay mudan gudoomiye degmadan warta nabada iyo Bondheere shacabkooda wadadan jeneraal Daawud ku dhis wadadan jeneraal Daawud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed maxaa la yiraahdaa wadaanaha sida la moodayay u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years ina waxba laga qabanin oo annaga markaa imaaneynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda Maxamuud Daacad Radio Television City Jowhar madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi Zakariya Usmaan Cabdi Zaki Loofar bixintan marka la soo koobo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo xafiiska ururka haweenka Puntland madaxweynaha ayaa mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban yihiin xarumahaasi wuxuuna warbixin ka dhigaystay mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo duulista hawada iyo xafiiska ururka haweenka Puntland bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii December 2020 soo booqday xarunta hore madaxtooyada dowladda Puntland looga talin jiray oo hadda ah wasaaradda duulista iyo warfaafinta iyo gudoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota waxay soo kormeereen wasaaradda duulista hawada oo ay la kulmeen wasiirka wasiir dowlaha agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada oo xafiis iyo agaasimayaasha u booqday kabacdi wuxuu soo gudbiyay wasaaradda warfaafinta halkaas aanu ku soo dhaweynay anigu ah wasiirka wasiir ku xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxyada shaqaalaha agaasimaha TV-ga dhammaanta iyo halkaan ku soo dhaweynay madaxweynaha kooxda iyagu kama maqlayn laftoodu fanaaniinta waa beri iyaguna halkaan muusiskooda iyo magaciisooda la taagnaa tumayay dabadeedna madaxweynuhu wuxuu booqday xafiisyada wasaaradda warfaafinta
وحواح يعجز حفيز كعجز ما هجود حفيز كوزير كحجينك حفيز كوزير كده ودنا شير أيام قرقة الله يسقى يو ما أحد يقول سعودي يو ما أحد وزير ده حفيز كوزير كوزير ده رفافين ته وأنا هذا فلنا ده ودنا واحد بدن أي ملحون نجا ورئيسي قاب كلاش وشغالا قاب كشغالها قاب كأيوه شقيان تي في كيو وزير ده رفافين ته أنا وحي إلهي نجد وطلع وربحنا هدواسيني madaxweynuhu ka bacdi halkaas inagu macaalamay wixii tala ahaa iyo tusaaleen ahaan uu na siiyay dabadeedna waxa banaanka uu kula kulmay kooxda fanaaniinta waaberi ee Puntland oo wasaaradda hoos yimaada aad iyo aad baan u shirkaasi uu wanaagsan Zakariya Usmaan Cabdi raadiyaha ee Television City Jawhar xogayaha arrimaha dhalinyarada ee xisbiga u cid ee Soomaaliland ayaa dhaliilay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Maxamuud Cali Umar daacad warbixintan marka la soo koobo xisbiga u cid ee Soomaaliland ayaa eedan u jeeday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland oo uu sheegay inuu ka gaabiyay in Soomaaliland ay ka dhacaan ciyaarihii loo baahnaa Farax Axmed Yuusuf xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga u cid ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland la kordhiyay dhaqaalaha ugu tala gashay dawladda in wax looga qabtana garoomada ay san jirin wax ilaa iyo hadda la qabtay wasaaradda sidii aan ognahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu muddo 3 sano ah ee xisbiga kulmiye ee uu hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xilka talada hayay waxa maxay ahayday ay qabatay hal koob oo ahaa koobkii gobolada Soomaaliland ee dhawaan dhacay iyo doorashadii xiriirka ee xiriirada kala duwan ee wasaaradda waxa la qabtay koobab dad iskood isku abaabulay oo shirkada ah ay qabteen sida Telecom Cup True Cable Cup and Astan Cup Home Cable Cup Samtel Cup iyo Sonya Cup koobabka dhacay waxa qabtay shirkada iyagu iskood isku abaabulay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay miisaaniyad ka qaadataa qaranka Soomaaliland xisbiga kulmiye markii uu ku jiray kaambeynka waxa uu ballan qaaday inuu 6 jeer kordhinayo miisaaniyada ay ku yeelanayso wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland walaalayaal wasaaradda waxa ay ka qaaday miisaaniyada xilligaas ay ahayd 1 bilyan imika waxa la gaarsiiyay ilaa ku dhawaad 17 bilyan waxa la kordhiyay sanadkan oo sanadkii 2019 ilaa 2020 farqiga u dhaxeeya waxa weeyaan 19% boqolkiiba 19 korodka miisaaniyada aynu arkayno ee iyadu dhacday iskada wax lagu qabtay waxa aan xitaa lagu dayactirin garoomadii Soomaaliland halkeebay marta miisaaniyada qaranku u qoondeeyay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland aan walaalayaal miisaaniyada aynu arkayno waxa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland wax loogu qabto waxa ka muuqata miisaaniyada in la yiri wacyigelinta iyo maxay ahayd warbaahintii in ayadana dhalinyarta lagu wacyigeliyo ka qayb qaadato ciyaartay koobkii dhawaa ee gobolada Soomaaliland ayaa maanta waxay ka ciyaarayaan koobka ka socda aynu ognahay xagaas Soomaaliya waay ay u dhacday taasi waxa keenay waxa weeye in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay ku fashilantay hagida inay hagto dhalinyarta Soomaaliland محمود داعد راضية تلفزيون كاسيتي جوهر قد أهانا وانك انتا صاحبي الوركها بين راضية يو تي في كاسيتي او سيتو صاحبين كاقا إيمانا جي استوديها دحي اي تي في كا او كولي جهي مقالة جوهر اي عاصمة دولت قبلات كرشبالي وحا وركا ندل سعودسينا جي انيقو ابوكر علي عدابا دانكا فرسامدا يو كاميرا دا وحا كاقا بين اي صاحب كي عمر قوح انتا اي نوديب اوكو كل مدونة صاحبي الوركها بين راضية يو تي في كاسيتي كي صاحبا waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno